السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعند السلام أصحاب تدمانتين وولا شين فائزو إذن ده السو دوادة كسو دوادة جنل كينا ما انتو حانو سو دياري أصحاب تشاور مدجاج إن أما شاور مدجاج آت أمعان آت أفضت وقت بدنا أنكا قادنين يعني طبعا تغيق لي أكو سمي سنكرتد سو دوادة مركو لالهي ماشا وحق سو ديار سدي حواجيا الكلعين إيه يوحا كلان سو ديار سدي dajajki ama digaagi ningal soo yaqaano dajaj iyo hilib labadaba laga sameeyaa shawarmada hadii adiga ah haysatid hilib ku sameysan kartaa hadii ah haysatid dajaj kan ku sameysan kartaa labadaba ku macaan yihiin marka dajajka asoo jaais aan soo gatay oo jarjaran marka waxaan sameeyay waa dhaqay si fiican oo dhaqay waxaan ku soo dhaqay liin iyo khal iyo waxaan ku soo dhaqay iyo cusbo si fiican oo soo dhaqay yaani muhiim waa dajajka si fiican in loo dhaqo een kadib hadan waxaan sameynayaa waxaan ku darayaa xawaajiyasha yaani shawarmada waxay u baahan tahay xawaajiyal in lagu daro oo kala ceyn ah oo badan u baahan tahay marka xawaajiyasha adiga markaas ku yaalo aa ku shubaneysaa insha Allah marka hore waxaan ku shubanayaa heel shiidan iyo qorfo shiidan iyo filfil shiidan marka een qorfaha waxa way u badanayaa qaadad yarta way u buuxdo filfishana waxa way idin qaadada yarta nuskeeda heelkana wax yar leh way ku shubayaa marka hore intaas aan ku shubayaa kabacdina waxaan ku shubayaa dhegayaraha marka dhegayaraha ma shiidno caadi aan ugu shubayaa waxaa kaloo ku shubayaa paprika intan waxaa iigu jira oon ku shubaya xawaajir oo dhuub oo shiidan oo wax yar ah kanna waxa waaye xawaajiyaal mushakal ah oo isku dhex shiidan iyo waxaa kaloo ku shubayaa paprika paprikada marka waxa waaye laba nooc waaye paprikada hore oon ku shubaya waxa waaye waxaa kula jiro barbecue tan laakiin waxa waaye paprika keligeed waaye xawaajiyaasha marka intaas waaye laakiin adi xawaajiyaasha markaas adi kuu yaalo aa isticmaalaysaa aa ku darsanaysaa sida heelka iyo qorfaha iyo filfisha iyo waxaasoo dhan anaga soomaali haddii aana waa isticmaalnaa xawaajiyaasha oo mushakalka ah waa isticmaalnaa yacni xawaajiyaasha markaas adi kuu yaalo aa u isticmaali kartaa aa ku darsanaysaa insha allah hadana waxaan ku darayaa saliid saytuun oo rubac bakeeri ah saliidda caadiga ah haddii a haysatid waan ku darsan kartaa saliidda caadiga cuntada aan ku dalacano iyo saliidda saytuunka labadaba waa loo isticmaali karaa iyo waxaan ku darayaa tuun oon soo hoolay waxaa kaloo ku darayaa zabaadi ama yogurt iyo waxaa kaloo ku darayaa cusbo iyo nus liin dhanaan hadda marka si fiicana iskugu qasayaa marka si fiicana iskugu qaso kadib waa daboolayaa waxaan ku daboolayaa kiis nylon kabacdina talaajadaan gelinayaa insha allah waxaa fiican wax badan inay qasnaato hadda aniga galabay ii tahay waxaan rabaa cawada inaan casho ka dhigo talaajadan gelinayaa marka ilaa cawada ii qasnaanaysaa marka adi waxaa sameynaya insha allah cawada markaa rati inaad casho ka dhigatid galabtii oo kale qasanaysaa talaajadaa gashanaya marka ilaa cawada kuu qasnaanaysaa marka wax badan ay kuu qasnaato markaasay waxay yeelanaysaa dhadhan fiican xawaajiyaasha iyo zabaadiga iyo leymuunka iyo waxaasoo dhan guduhu ka galayaa markaas waa markii ay dacam fiican ay yeelanayso haddana bas waa si fiican usoo qasantay marka dabkan saaraya waa karinayaa birtaawladan dabka soo saartay saliid lagu shubo oo lagu dalacana ma u baahno lainu saliidii hore ugu soo shubay birtaawlada marka waa ku gedinayaa le saanay marka ay ku karsameysaa insha allah waatana hadda asxaabta shawarmadii dabkeenu saaran tahay dab dhedhexaadan ku karinoyaa biyona ma ku darin biyahaana tood iyadale dhashay
marka waxaan sugaynaa ilaa biyaha ay ka gursanayso. Marka biyaha ay gursatana waxa waaye da badan maba u baahnaba, biseel waay, markaas khalaas jaa-is waaye, waa ka daminaynaa insha allah. intan waa kana asxaabta bataati aa noo saaran. Marka bataatigii markii aan dubano kabacdina insha allah waa diyaarsanaynaa shawarmada. ceeshkan isticmaalaya asxaabta, ceeshkan waxa waaye ceesh ani aan hore u sameeyey waaye, ceesh oo waxa waaye oo loogu talagalay shawarmada in dhexda laga geliyo oo jileec ah. ceeshka caadiga oo lagu cuno fuulka iyo shakshuukada iyo lagu cuno, kan waa ka khafiifsan yahay, waxaa loogu talagalay shawarmada. Marka hore usii diyaarsaday. Marka hadda meeshan waxaan kusoo diyaarsaday mayonnaise iyo ketchup. ceeshkaa marinayaa, ceeshka markii aan mariyo kabacdi aa dajaajkana aan dhexda uga shubayaa. waxaa kaloo ku shubayaa bagdoonis. bagdooniskana waxaa waaye kabsar caleenta wuu egyahay, kabsar caleen ma ahan la kabsar caleenta wuu egyahay. Marka kabsar caleenta agtiisa maba laga waaya bagdooniska iyo bataatiga. Markaa dabisoy waa duubayaa. haddana waa kana mid kalan sameynayaa, waxaan marinayaa mayoneeska iyo ketchupta. waxaa kaloo ku shubayaa dajaajka. waxaa kaloo korka ugu shubayaa bagdooniskii iyo bataatiga. kadibna waa duubayaa. maasha allah asxaabta, shawarmada waxa waaye waqti badan makaa qaadanaysa, aada iyo aada u fududdahay. waxa waaye dajaajka xawaajiyaasha ku qas, talaajada la geli, hadhowna hore ka dub waay, yacni aada iyo aada u fududdahay shawarmada. braba idinkana asxaabteyda qaaliga ah, gurihiina ku sameysta, aada iyo aada ugu heli doontiin insha allah. maasha allah asxaabta, markii aan soo dhameynana saanay kusoo baxday shawarma aada u fudud, sahal ah, basiid ah, waqti badan aan kaa qaadanaynin, kaal iska arag ah, aadna u macaan waaye, oo gurigaaga aa ku samaysan kartid. intii banaanka aa kasoo gadan laheeday waxaa ka fiican inaa gurigaaga aa ku samaysatid, ilmahaaga aa u samaysid, casha aa ka dhigatid, xaajiga u samaysid. aada iyo aada idin kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga iyo ehelkiina. waxaanoo balan insha allah videoga dambe, ismaqal dambe oo xiiso leh. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.